السلام عليكم في سيدالك أنا غيما الله وكذا وهذا برنامج كاره يوم الكاسي أنا كوري سان حلوان إدريس عبد الأكتر أحمد حلوان هذا لقطور اللي كانوا كم فوق البيت الصومالية وأنت بدن دت كم الكاسين بين سمفلة حلوان إدريس عبد الأكتر تصور الكاسي كأدن وحيا يوم الكاسي أسا تسلو دور ذي قوي ذي البري يا برنامج كان كار كيوم الكاسي أنا كوري سان حد بحالة سنو لولد تاريخ ذي إيو ساس أوكلا ويا يوم الكاسي حد حلقان تيجن إيو حالة بوتان صومالية كار هاند كانوا يسمعوا الدور اللي قبله كان فرق البيت يا سوماليا. ده سو مركزي وسكيك حلوان كوسي بمركزي نمر برنامج كمركزي مرتين كي أو مركزي تبدا كبرنا كدونا وحياة والقوات شيء كده يسوس أكلا حد حلقان وحياة ومهم كلو هذا رمضان. حلوان إدريس عبد الدكتور يا ولي بس كمدي حلوان نذا تدوات التدوات لك الدور اللي كانوا كان فرق البيت يا سوماليا. ولي بودهان ولي بمركون كوري تكلواي حلوان إدريس عبد. بسم الله الرحمن الرحيم مركور سلام انتين هرت ايد ولا انكفر احسنا دقيقنا دو كونفور قلب الله كفور اذا عاد تي في او رنتي كتر جماعة سمعي له راي حالة دو قدانك كجرت ايو دادك او دي بد الجري حتى دير سياسة اخباراتك او ودانك كجرت رنتاو ميل راي ان ناقشده بايلوك بضانت ولا لو قيابة ميل راي بالليب افرجر او كالنتين وقوي وحيالها أن يكون ولا وين ولا الدور ذي شعبك يوم مثلاً قلت كشعبك مثلاً البرلمان الدولة اللي حياكم إذاها لبعدين بدن يا كونفور قلبت كجرب حاطوا إيميل له راي لنيجا أبارة وحنا نجدي نبت قليلة أو جودة هند يجانا ده كونفور قلبت دنعة سلو بدوين كوا كلا هذا كور هاي تو إيميل له راي لبعدين بدن كجرب gudahan xaaladda hadaan ka korma wadankan Soomaali leeyahay dawladdi dhaxba hadii batay 1991 walaaya ku dambooyay burburka wala kooy Soomaali walaan gurmadii siiba bayno wala nagatay madinatul maut magaalada dhimashada nagatay laakiin koray oo mil oo wadada ku qoodiyo ku fur yahayaan may lahayd bayno ya bilaaw yaa samfalka dalay bilaaw waqtigaas bilaawe gurmadkaas wala ku kooyay ciidamo la raw UNITAF United Nations Task Force way soddon kun oo ciidan oo Mareykanka inta kooyan amni sugana wadanka oo macnaha ay rajadi Soomaaliya naga neereen illa hada amni musumaa may la raay amni gi may halna maalintaas haani behen dagaal lay dhiyay xamarti ka dhiyay oo la dagaalamay yahay tii Mareykanki dibki si weynadi wala kooyay hadana UNUS ma kooyti ha gurmad wadanka in gurmad gurmadkii oo gurmadan ciidamo oo iska jar oo adduweynaha dhan la xul yahayaan oo yakooyan inta walaalana nabadgelyada Soomaaliya iyo dadka dhibaatooyinka haysta sidii raashin in dir siifadi iyo may la raaya yahnagaan yareen nabadgelyadi nabadgelyaha naga waaya su'aal la jmi leeyaan way nabadgelyadi haddii wala roogay amni sama roogt oo comfortan roogt siisan kuwar qabtaan amniga wadooyinka adamay la raay dadka dhamaayo jidkum xamar markada x control ah ku batta illa leeg ad ku kooyasa x control ah ku tabas wala kooyasa may la raay barra ku kooyasa oo way dad dareeski ciidamada qabada dhamaay season ku war qabtaan dad badan la kiidir jidka nabadi mehel dinaga oo abaaro kin ku shaakeeyaa wadankan wadanka in ku qeyrad badan Soomaaliya hadii leeyahay xeebta inta dheer oo saddex kun saddex boqol soddon iyo saddex kilomitir ya haysan marka xal dhawaan ay wadaa kiin dhamaaye wala haysan dhulka inka fayl haya haysan wala haysan may la raay lama wabi wa haysan oo qeyra may la raqudaarta iyo geed muroodida halka bahaayeen adayaabas wadankaas uu haysan abaarti ku bahaway why su'aal asatalis weydiiyo macnaha waxyaalo badan ma qon haddii aan kin qoram amnigiina may haysada 30 kan sano wal xalay waay baahidiin wal dabool waay walaa in ku wacan wala waaye wadanka sidiitisba galanto walaa in ka jira dad aqoon leh min jira aqoon darid yar iyo balad wadanka wala kuma qon wax barashadii waay saad ku warqabto wax barashadii jarta laakiin tahay ma leh ya Soomaali dhan kin qoram ma waayana wax barasho jarta dadaa macnaha meel furadeen business aan la furadee interest la ku yidiyo laakiin aqoontii rasmiga ah miyaal miyaal
walaa waxa haddii dadka aqoon baradan wala barada walaa waa amni wal hele ee abaarno wal ku baahan barkii dadkii shaqaysay oo waagi dawladda jirtay tuulooyin jo walin kijeeyay ya hadda qaxooyaa ee dhibaatooyin kale la jiraan oo saameeyeen oo waxyaalahaas in sabab aan hay'adaha samafalku hay'adaha gurmud dadku may leeyahay geer si koran laakiin dadkii wala bareena mar walba in proposal ilaa ka qaadado may leeyahay dhibaato jirtay isku fadaaya dadkii baadi ilaa ku qaxiyooy beledkii la sheeni ee meeli hawlaadaha ay roogan qof leeri mobile lingadi $100 iyada ka sii leeri beerti ma bakanaga doob wala raashin la ama intana raashin faylan ma saad war qabtay una wal wala ama jarnay raashinki una asaran oo misagaha toy galley ha toy digir ha toy saliid wala inga isticmaalanay isasinga linga isticmaalay looska linga isticmaalay gabal day la isticmaalay adda saliid dibadda lagu shaanay la sheenoy baasti briis la sheenoy dadkii wax soo saarkay bu ku tabeen hadda xamar xamar ah wadanka oo qudaartay in ka badan Soomaaliya walamada oo bilaatay ati qudaar ay nooc la ku helo kor iyo dadka xamar may la raayahay xalana iyo dadka degan iyo baararkii ku wiin xamar qudaar dibadda lagu shaanay la sheenoy waa wal adalkii abuuro ay wax soo saarkii intii adalku rooji walkii la dagaalamo dadka kii la dagaalamo hay'adaha samafalka kamida dad interest gooni ah leeyahay kamida ee amni in la helo dad diidan oo wadadan ay xamar i baydho inta furunta wadooyinka furun dad diidan meel kas dad haysta aragtay dadkaas heliisa wala la qabaana shirkadaha oo caalamiga oo diyaarado bal qaba laga shirkada qaba hata ciidanka wala la qiyaabo inta uu saakin darsad jidka biirnaad oo sadan walaanka jirta 20 daqiiq yali indare ay xamar i baydho $100 qaadooy wala oo la karay dadkii $100 ma awoodaan qasab way lanka wala ragaas may la raay in baas weydii si uu xamar ka saad ama hadii umro leen booy haja leen baa diyaariyal ka raas awl baawra la raay ila xamar $100 ku baa yala ka maray hadda $100 way dadkii farqiga ka jaray dareen ma qorto waa 2 million ilaa $100 ku dhex jirtaa 2 million ilaa $100 ya birdhay lagu qaado diyaarada markan waxa waan wala in aragayba may la raay dadku wala wadanka haysadaba dad oo interest leh oo ganacsato leh oo diidan amnigi oo diidan wax soo saarki oo fadaayay may la raay raashin oo dhiyan niisheena dibadda lagu sheenoy adoo raashin fresh wadanka kula baha qortiyo dadkiina beero inta tacabadan walin diidi waa dagaal oo afar gees ah oo linka tala galay dadku in la burburiyo hadhow lanka diisa toogso lay barar may la raay beerooga isaa ku taba ee deegaankii bulku lahaaday saad may la raay deegaanadii bulahay ku tabi dadka la waro deegaanka saas ma haddii jididkeela ki dhibe wadanka anagu ku haajiraas markan wala way wali waxyaalo oo linka tala galay dadku intii la haajiriyo markan waxa way amnigi la soo labaati todoba san wal helo way ee wala la helo way may la raay ee dadkii habar ka caay may la raay zaaidan nagadeen dadkii beero ku nagad way wax soo saarku wala la qabdo way wax barasho ma jirtay sidan war qabtan ee wax barashadii hadu kor may la raay ee oo hal manhaj hada jiray wala way dhowr manhaj way lan walba wala way ko manhaj suudaan wada manhaj etiopian iskoolka ka dhigo aragay manhaj ko kale aragay oo may la raay meel hanoo galay leen kasan wala way dadku un maskaxda ciyaalku bedelooy oo si aad hadu wadanka aan arag way may la raay diinta bil bedelooy iyo waxyaalo badan oo ya jiraan wadanka wala isku nagaday lan walba proposal wada xamar siisan ku war qabtan hadu wala way shiiba may la raay laka bilaawi tii darad may la raay iran hata wadanka lagu buriya haayti ee walaal ku yaabay hada may la raay barnaamijis ku jiraan dad aragaasan biladka furudeen isbitaalna ma ee isbitaal weynagi jiray agaasimo iyo jar wasaarad caafimaadka jarta wasaarad caafimaadka walaal ku qabo intii walaal ku qabta la fadaay dad walaal furudeen meel oo caalin center lagu fulay tennis leero darad la muqofo meel la $100 lagu faami oo diiwaan gelintu muddo ay $5 intii lagu qaaday daawooyin oo xirbar ee leen qori daawooyinkan wal jar in hayn oo dadkii may la raay caafimaad han meelin saadi masaakimo iyo may la raay dadkii sidiitii la yihiin walba daawadii la qori hata walba ku taraan $200 $300 qof la qaaday daawo ka sii leeyay daawadaas meel ku koyday ka sii herbal way may la wallahi soo soobiyo wasaaradda caafimaadka la faray intii control dadkaas aad aragaas tiniska wala ku yiri hadii baladweyne kismaay dhul kaansan hadii bay dhaw kooyan boqol qof oo iyo shaqaale ay suubsadeen lan jirin la weydiye koy anuu meel isbitaal faylan kin hayn leey wala way dadka la baxo ee taas wala in sheegana may la raay in nimankaas lagu hir meel wala way
mil oo dhaqaatiir hadda Soomaaliya iyo Puntland iyo dhulkaas ma argaas lan isku dareer oo isku furdo meel la raay mil oo dhaqtar ah kale laakiin meel la raay dhaqaatiir feel roogan Dr. Cabdi Umar Cabdi Bilal roog dhaqaatiir dhaqtar la ka soo caalami ah international ah isbitaalka roog dhaqaatiir casri ah roogan way dad dweynaha bay dhow leen dalade oo meel la raay mil oo tiinis la leeyeen mil tiinis bunuun leelo in kasaanay yalla meel la raay dad furday oo baase aruursado inaan sheegi walaan ay dacwade sababaha markuu aan baydhowin kooyo hooyo oo mar walba aan kooyo baydhowan xafiis ka furay oo xafiiska xilban Idris Leero ee dadan ka shaqeeyay warbixin dowling aruuriyay sidii aan walaal qowdo kor walaal dhibaa oo aan qowdo kor walaal iska deeyaan walaal kalena dawladda dhexe iyo koonfur galbeedda la kala daan marka sababaha walaal la faday sida caalamka adduunka qofka xilbanka deegaanka la ka doorday intuu xafiiska furado lanki birdaal la ka dooraday in birdaal xafiiska furado lankii baydhow ku kooy xilbanki baydhow baydhow ku furado ki xudurku kooy xaqiiqo ku furado barke dadka oo adan ma talaasa iyo wala la faday dhibaatooyin jo in adan may la raay baahidiyo illa qaybsat walaayo ku cabadaayan ila walaad xilban lakiin ku wali maaha mar roog mooshin lay sugma ya ama may la raay xamar isku roog mushaar qaaday ma ina deegaankaada ka naga hadda billa fasaxlaasi shalay fasaxilaasi wala la faday deegaanadii oo ka naga ma kanaga daayay walaan bahaayaan lama ila raay dalxiis turkiya la imbaa wali jeey turkiya maaran hadaan fiiriyay kale ko awbdee imbaa ko kenya imbaa hadhow walaal mushaarki oo qaadeen bulshadu hal naga dafadan walaal jo laam fadhiya meela baasida la gubiye dhibaatooyinka jariya kumidata hadii meelaslan oo xilbaan ah oo holkar ah hada fadhi oo aqoon leh hada fadhi dalxiis kanaga dafad walaan qolada fadhi markuu dhibaatooyin badan jar oo dhiniga samafalka ah dhibaatooyin badan oo jar dhiniga amniga baahi badan ay jirto konton kun oo qoys ay joogaan hadda odayaalku aamin waraan ila afuray way walaal ku kooyna deegaanadii oo wax soo saarkin ka badan ay oo iyagu kooyaan way hayn qaxlan kun kooytan eri meel raay magaalada baydho bakaaro min walaal ku yaabo misiga ka jirta soo walaal aan meel raay uun iyalkii baas karno ku weelo hooyo haroor ya hal waan eedeeda ma santa waqti qaaliga ee geekani horti oo markaasi adeeb ma raay fasaxa ka eedan magaalada Kootey taas markaasi wareysi barnaamij gaar ah ee haddii go wareysa ee ku tahay xaaladda koonfur galbeed nagato iyo Soomaaliya taas markaasi fursad in si intuu go wareysana wali bani korbiidii amniga walbarashada iyo guud ahaan deegaanka koonfur galbeed halka aad tiigayeen taas markaasi waxyaabo far badan oo dadka muhiim ah kala dardaarantii oo kumidata inta dadka barakacyaalka markaasi la dardaarantay iyo dadka hay'ado hadshaandada haysta sheegtid markay xal dhawaane xana nagshada inta deegaanada madal kooyta waliba sheegtay inta xafiis furti marka xafiiska keega sababtada furti nani sheegtay meen kuna ka nagaas sababta xafiiska la furti xilligan iyo waxyaabo markaasi aad hadda ku golanta sababtana xafiiska furi wala waa sababta qortabta walaal la faday ana lay ma xilbanaad kale dhan furadaan la faday lan wal deegaankii soo qoy ku furada xafiiska awl horti nin furnaayay xafiiska aqooyahanada hayay laakiin haddii habayni xafiiska wala ku walna ma ilaa xog ururinta xilbanka iyo ku walni haddii intana qoy dad badan nin qoy oo dhibaato nin sheegada oo ma ilaa raay ku miday oo ma ilaa raay cudurkii kansarka qaba oo haddii magaalada Hinjeef oo dhibaatooyin awoodna in hayna may la raayin tuus isbitaalka seeda ama dibadda loo ka dir wala argaasay wala ninkooyay culimaudiinka ninkooyay wala fadaayana tartankii quraanka akhriska bilaawday hadda baydho qof walba reer baydho uu qayb qaadado la fadaa siisan kor qabtan gobolada Soomaaliya Soomaaliland iyo Puntland iyo Baawra la diibay uu doon ku la fadaan soo gudashay in tartankaas quraanka laakiin ku guuleysay Baawra dad lanku koowaad lanka labaad lanka saddexaad naga tahay hadii awooday uu nahelna hadda dad shakhsiyaad ah iyo meel raay wala iska deeyaanay in uu meel raay baabuur bulaagada unagii wala waa deegaankan adarkaas bay dhawo meel diinta lahayn weydisadaayo meel quraanka lahayn weydisadaayo markum uu na karaameeyna ciyaalkii oo 104 tartan joog galay quraanka guuleysan number 1 gala meel raay ciyaalka dambana ka deysadaaya wala balan qaadanay in uu baabuur seen safarkan meel raay ka tala galay culimadaas in kooyo ku wada hadalnay wala jaray dhibaatooyin oo meel la raay dad oo cusub oo haddii deegaanada kooy oo ana hadaay markii sheegay oo yoon walin qowda la fado sida kor qabta dadhani dacwoodi iyo jar ana keen sheegay oo lacag badan isbitaalka inta ku qaadan tinis leero
oo meel raay hadaan fado inteena gudoomiya gobolka iyo masuuliyiinta caafimaadka kula hadala ee isbitaalada isku furdo oo dadka meel dibaatooyinka dhigay sidoo in wasaaradda caafimaadka ay control la meel raay dadku qoyo waxyaalaha sa jara ee wala kala jare saas qor qabta ee sanadkii hor wax barashada ee boqol ku qof oo number meel raay lan boqol ku qof oo inta sareeyt wax barashada dugsi sare form 4 ki markii jarna meel raay dadku deegaanadan taas inno meel raay ilaa dawladda dhex xataa wasiirka iska aragnay ka dacwoonay wala isku jara corruption jara Soomaali wala waaye lambu meel liindii markaas fursadaas u soo iyo ku faa'iideysade in uu markaas hoosna nindiki oo musumaasna nisuu bi hadda laakiin sanadku ma ka aalo meel la raay sanad ku warqab deegaanadan lama kun iyo wala jar oo ya fadhaatay taasna daba teegnaadaan hata wala iska dayaan in maalinta imtixaanadka la socon ha kormeer macnaheedu si walaaga sindin markan waxyaalo badan oo wala isku jare oo in baan deegaankan in leen qabado markan xilbanaankii wala la faday deegaankii halka nagada umadis dhaxrooga dhibaatada la qaybsada abaarta la qaybsada meel la raay maamulka ka jira oo bulshada ka jira oo haddii meel la raay siisan war qabtan bay dhawad qaas ahaan magaalada gudaheeda booliska walwiin ka qabado ee haddii bilow ramadaanka uu ka jirna meel la raay masajidi walaa raayasa in meel la raay ilaalo ciidan murugan ee safaylan meel la raay taraawih li inta gudoway dadki aragaas abiin saqda dhex isku dareer oo kala ka shaqeeyay dadka booliska meel rogo oo masuuliyiintii iyo ciidankii shaqeeyay markuu wala la faday saas oo kale ka dhex jiro ogaataa dadankii wal faylan qabado ilaankii wal faylan marka hal dhawaane ee su'aal oo hal dhawaane ee dadka ma sidoo waqti qaali ee marnamada madaxda haddii kuma hadlaana marka waliba nin ku hadalay wax barashada oo imtixaanaadka isoo kala si walba la qaado dawladda federaalka iyo hadda kaalmo oo ka hal dhawaane go'aan oo markaas la qaadatay taas markaas ay dhisagtay inta aad la kaalatay wasaaradda wax barashada ee federaalka imtixaanaad iyo dadka kaalmo markaas ayaa waana kuma dhalayday saadan in sheegtay haddana mar raay ada wili dow teeganta iyadan kama santa taasay wali bakin taariikhda iyo lakii xusudoon marka wali bak warsada faday wadankan deegaanadan wali bak ku jeeday dad oo halgamyaal ee may ay sababto in xusuway dadka deegaanada ku jeeday halgamyaalka sida nagaday ururada oo wadankan halgamay oo deganaashaa iyo geeka laga teeganya malaa jeesh boo bismillaahir rahmaanir rahiim inta warta halganka wadankan aragaas jiib badan amar taariikhdu ka hayna lan ku adu koran ilaahay naxariis darad aan dhimiday oo roobow leeray in ku warami bilidkan bay dhawo oo qoys yar lay degeen dhowr boqol oo qoys ka degan wala gumaysada jiray ingiriiska gumaysada jiray ee ingiriiska gumaysaday talyaani ha gumaysaday ee gumaysi badan xamari hatta walaal nin sheegay goof gudid buureeydan hadii la roob buurey shunu leeray ee balcataytay lay meelo leeroba Itoobiya roogida deegaanadan roogida intaas gumaysi yaan xamaray hadda meel raay marba marka ka dambayto xilligii in ka faylahayd oo meel raay la xamaray walaayo oo dhixdankii walaayo inta ku ah oo dawladdi daaqalida la helay ha ku tab ilaa meel raay dawladdi siyaad barre oo fursad dheer hayti ma inta kale gumaysi xamaray burburka dukoy haddana saaso kale gumaysigii leh nagaati bay dhaw leh guduuleeyay dagaalo badan oo ka dhiyaayeen oo markii Umar Jeed saato iyo markii siya meel raay SNF ay tooyo ha weerarti inta SSL iyo meel raay hani meel raay SNL raay ay dib u wada weerarayna hayti ee dibku la ka dhiyaayay konfurta dadku beerleyda xoolo dhaqatada iyo hantidii hay dhaco ay leeyeen qabsadaay gumaysiyashas badan la xamaray wala kooy dad halgamyaal waagi leegada hadda dadka in halganka halganka badana ka jari oo meel raay wala haystaan dadku konfurta dadki dagaalkii dhagax tur dagaalmay wala hayn dad oo meel raay reer baydho we oo bul eelay dalil leero ceel gaabta akto deganaay ilaa in xariis allan kanu ni guinay hata salax dadka leero lan kuma dagax tur leero ah okay macnaha taariikh hadaan kan sheegay laakiin wal xaqiiqii taariikhdiyo macnaha qormayn qaada laakiin si maxamed abdullah xasan iyo meel raay dadada xaqaari faadino laakiin taariikhdan dadku dad istaad usbaan iyo kumida halgamyaalkii meelo oo halgamyo kumiday dadkii oo meel raay wadanka halgamyo taariikhdi hoos la dhigay dad kale wa taariikhdi
سومالي قلها كفوري وحبرشدي سكول كله برضاي بلاك دكاي جود هان مركم ولا لك راي ميل راي دقالكي سيد محمد عبد الله ورشة دقالكي دقع تور راي راي أي هاي ودقع تور عينك دقال ما أي هاي ها مركم ما يسوار صدق ها مركم ولا كين شيء جاي قلت لبعتوين كاسجاري آخر تانكي تي أو مركو ودن كان لاعب دولي أو وولورد سيدي دجالو يالكي ودن كان مر بقولوا ده نقص أساسي مر إس دي إم يلا سوبي سومالي ديمقراطي موفمنت ولا راي سومالي دي المرفلن ولا راي مر كان كبعدي دك أساسي حتى ولا وهاي ولا كم بداية زوب سير كم بداية زوب هالجماعة وين هاي تاريخ ليس حتى مركو سليم سيدي لفظاي حتى إذا عضو ما ينقص لكن كوبيا أنا والله صاير بي بي سي دي في أو إيه مركي هو ما يدري بشكل يعني تعرف إن تكيه الجيران شيء حق رأي بركي إنه مين بدني إني شغاله أو في أو إيه شغاله عن كلا بي بي سي إنه مين بدني مركون تكون بتعرف ذي ولا بشكل يلي ديدي تبدأ أهل جماعة مري تكيه أسوء ال أبدلي كلا بر ما سد حميلات لما ميل بده تكون دي اللي مرفلاه كجده تكو شأن حرن مدن سومالي مركان وليباتوين ولا كم بده تعمل رأي عدد إسكا دكون يصير نعب كي يلا كحاي وسومارد كلا كحاي تان عدد جد كلها قالي واي ودنك ميل هذا قال كحاي ده كتبت على ميل رأي جرو هذا سيارات لما بقول تلاتين كيلومتر لو كلوا لان عسكري مارجاس قبل ده سدي على كسفر ساسوق المارجاس لكن ديجانة ده يد ديجانة ده سكو كوي انت كيم كوي جديتي كيم فدي عند كارنا معاه بحوي حتى هالجن كي مارا رأي والبيوم قبلي مركي أرى رأي روكتي ولا حسوس نانا لما قف ورق قبت بعيد أو نتيه إيه ورق دول كل كذا يوم غارنتيس كفيرس لا حب بس جمون إن جنا صوتنا ولا هاي هو جام فين هاي سلام إلى إن عريس الحسن محمد نور شهر جدود يا ولا صوب جاي مركي إن كهريت وسوب الدنك وسوب قبة ذي بعيد لو باللقة ذي سيد السيا هاي هذا بعوضة بليت ميلة هاي بلون هتبي بلاوتي لتيو سيد السيا قبة عنا معناها الجمياش هسلك حس شرقي ولا صوبي لان كي لان ديلو ولد لاي هالمر وراكو بالله جوفيدي سوق دالدي يا افر قف قديلي يا ها او سوق دالدي ويا او قلد ير لاي دات قف قديلين ديزور ياك بالله سيافت مركي دا شي بو سدماي يا داتكي كالنت روغا لان لان ديلو بالو ها ديلك وا نبدا كجرت دين تبا قفت لان كي لان ديلو لدل يو دا دين ديلو نبد ما هلو حبسك هاد بينو ولا كو بو دات بدن او دديل يا كجرا لا ولا حسوسنا انا ميل راي بمط وري شان قف كدب معناه وحياله بدن جرا شان قفته من قف هذه بقاله دد بدن مركم ولا لا فداي ديلك مركه قار كود امني يا شانه سلم امني ما دام ولا لا فداي ددك دولده دخه يا هرت معناها ميل راي حد مسؤوليتي قف قف ديلو حتى مدح وينا انت صحيح اسيبي بعد ما فدا ميل راي حبسي حمر بل كبو حتى ولا ديلو اي لانكي او عباس راجي oo halyeey haya abbas lan ka kaliya dhalinyarada ee oo meel raayis xiliidii samafalkaan iyo walaas wala shaqeynay faway shaqeynay lama kuntum illa ma tii ko illa kumis di faway shaqeynay kul kun dadka in gurmadi ay qof yar oo aqoon yahay ay haa oo xilbaan si dhaqsiya ka nagadi wasiir nagadi oo mutaallim yelo loo dili illa haddii meel raay maxkamadii xukuntii lan ka dili dilto ugu shilku xukumi qalankii oo ka saxay afadi illa amarku ugu dambeey madaxweynaha la fada waraaq lugu madaxweyni ayso hor jira kul hadalli walaal xuquuqdu way sii waxyaalaha oo dilka saaid ka sheenoon wala waayo oo hadii aad qof qof dilo in dilno amni uu jaro amni markan wala fadaane in la xuso hada wala qobadaane taariikhdi maalintii magaaladan bay dhaw la qobaday sayd alsay oo leero meelere maalintii arare dhamaan bay dhaw qayb galu karaan taariikhdi halgankii la hamari dadkii aasaasi لانكي بي مغاغان ار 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 حوين ريزيستنس ارم الى ان حريسا بروفيسور خيرو هاي وحيالها سدان ها لا شيغا ددكي اس اسياشي لها تري مغعيديو ددكي كديمري ليزيس جو سين شيغنا سراكيشي ديمتي او ودنكان هين ديمتي او حد حاسس جو ميل را عيال فيو دالين حتى لين دريلو هوين معناها لو كن او قفا كو ديمتي ميشا او قفا كديمتي او نوبدان اون هايسن فان دي نو dadka saa ana markaas 4 sano dadka duurka gujariyay naftirkay dangooga roogi taariikh badan la hamaray ana walaa xusuusna bilidkan magaalada markii oo meel ay SBM SDM dad leh meel ay magacan SBM kiyaal meel SDM hal urur jiri karaan laba urur ma jiri karaan
Somali patriotic movement is Somali digil mirif leh ayan kan digil mirif la odayal ku masajid kula laray tirtir day masajid ka shee idin geeli la kubayn saddex qof ahaayeen guud ha qaadeen SDM tirtir habada korjo lo kugeem markii in koreyd aanu may laray in aan wadanka in halgeem qoro gaadnaa macnaha odayalkaas ko walaha qaadeey guudku biya qaadeen tirtir maya arabkiin ka tirtiraa ko eska tirtire sheego kale meel raay hadduba rooge meel raay daada tire koomaada maada tiro ilaa Soomaali digil murifle ma baarif karno hal hal urra inta ka jiri kariyaa heerkaas qoram dadka la kaay maanta walaal ku ansaday lacag 900 kun ah isti qul saarsi deetina igaabe el doon baa hal ganki ana gal ila 4 san arar hal gan leeyeen taariikhdaas oo kale in la xuso dadku la kaay in la xuso ardaydan hadda baas taariikhdiin ku sheekeyno fadaana maalinta litu bil jum ma ila raa xafladaas ajirta la xuqeyb gal in taariikhdi la hamar dadka leen gashaakeeyo dhibaatooyinkii la hamar leen gashaakeeyo walaa soo sugnaa magaalada maalintii 200 qof ka dhimaas maxaa sababay dadku bakaaro joola gubi gal joola dhamaay neef gal ila qowada beer kale loo baahay duur kale loo baahay macnaa dalad dadka suubi meel uu keliin hata mooshay lan 300 kun qof oo koodiri hata meel aad keliidan ogaay walaa waayeed aqoon darada shaanaas taariikhdaas in la qoro waay lan kun 300 kun qof oo dili barki dadkaas ha qaxi oo bayno kooyi ya oo kijimid la furay bayno madinatul maghribi bayno wala kooyay meel raay aan dadka in koray furayahay kijigi in koray aan ku furay meel uu warsan dhusa ku furay markii damba consign in kooyti dhorki jiga la furay yunus shafa kooyti world division ka kijimid badan wala kooyay qeyladaanta una soo bini madaxweynaha markaas oo bush ki koowada kooyay odaygahay yakoy Marian Robson oo kooyti madaxweynaha Ireland yakoyti wasiirku walaan guri markii baydhow madinatul mud laaraayo madinatul mud maxaa sababay in lis weydiima law boqol iyo konton kun oo qof aan lagu qiyaasay estimation kii la soo biyo inta soo biyo baydhow ka dhimaa law boqol iyo konton kun oo qof dalka oo dhamaay waxa la yidhaahdaa kun xabad may ka dhamaay kor bakaarti oo masjid hay gubay keed ka dil ko gubay gaali lo ko dhamaay ya waxaan yaala dadkii dhamaadeen dadkii baadiyaha waxaan baydhow isku kooyay saasa baydhowdi leen ku furi in la ogaado waay markan taariikhdaas u sheekayaan walaal la faday dadku ogaadaan la faday meel la keliya hata mooshin markan walaal waay dhibaatooyinkaas dadkii suubi hata oo yahay mas'uuliyiin kumid ee la qiyaabo dawladda dhex ka jira markan walaal la faday xisaabtan dadkaas maxkamad la saaray haa dadkii gudambay waayay oo salbala ciidid inta roogi saaso kale tuulooyin badan la gubi oo deegaanadaan hudur dad badan la ka dhamaay dad baabuur la kiiriya jaray oo meel la raay deegaan joolay meel la raay leen ku koy la qabsiga dadan baabuur la kiiraayo meel la raay liki dili dad mundul intii la gelin ku gubiya jaray dad dhiijo la meelay isbitaalkan bay dhaw soo dumeyay yar la soo bi dad daynuna ila ku qabsaday wala la kidilay meel la raay meel warsan loo soo tiis lixdan iyo koob oo kale meel la sheeyay meel soo ya lagii diri far badan ahaayo si numero soo noola ilaahay qaraahay basadiidisba markuma la lafaday dadkaas oo walaaga suubiyan dad kun la suubiyay sidii haddana tiya dareen markay walaal kula dagaalamo waya jidkii ciidan laakiin dhig dadka intii safaran ba la diidiyay shirkada laakiin shan dhawaa shirkadaan aad umilihi dad kale iskale waxyaalahaas waxyaalaha sababay walaal lafaday in la helo hoggaanka shaqay markan waxyaalo dhiba kaasa jar dhibaatooyinkaas lagu bay haddana dib hadii lahayn kanagada oo Mareykanka kooyti yes abaabulni hotel oo garowdin dad walaal la hiiray 87 ganacsate oo garow ka ganacsadaas iyo walaal la hiiray dagaalka oo garcad ee dhulkaas ka dhiyaayo iyo walaal la hiiray al shabaab inta dareys military leen gelin
dalle ciyaal yar yar oo dagaalkaas la qowday oo 15 jir walaay ku hoose ee 15 qof ayna meelaha aragnay xafiirin ciyaalka markay damba may la raayay xamara sheende maxabistaas yaa ka bilaawday maxabis biyo markii dadkii wala ogaanay in ganacsata ahna in qeyla dhaamiyan aan inta ku bahay ala shukr xamar ku wadi may la raayay gabadhu mareykanka ku koyti madaxweynaha maamulka gudlaan aragnay wasiiradii oran safeel ahna in dhawaayan walaa in shaqnay in may la raayay dadkaas qalad la kiiri 84 qof dadkii hadhiini marlamaad wala abaabulnay dadkii deegaanadii oo kilinka shanaad kiirinaa iyo baylooniin ku qoyan xafiiska mulay ku wayan walaa dadkan hirin xafiistaas hadhiiday tagna hanin dhiibo fadaan iska dayan hadana qeyla dhaami isin hadala eray dadkii siin ku hirin markii dambe safaaradda Itoobiya insaani liisiski walaagyal iyo jeeni ha ku tabni qeyla la sii reesul wasaaraha qeyla iyo galan guin ku jeysadii usun bay la saaday meel la raay heshiis hal galay in maxabiistii la kanay maxabiistii oo wadan qoya si ay tii qarsho hadduu bay dhawba dhugan macnaha saaso kale dalaha Saudi ka hirin oo deegaanada koonfur galbeed ku jeedan oo maanayaal in hirin dadka ka hirin meel la raay Afrika la koonfur Afrika in dareere la tumu Mozambique inta ka hirin cabashadii wal leenshaani markan cabashada xafiiska lay kooyo hoyto markan uu walaaska deeyaan haddii shalay dadal la hadiji oo Libya la kushaani dawladda dadal hoyto laakiin inta karaankan ah lan alla lanki cabashada leenshaana meelaha ku kiraan oo meel la raay cabashadii wadan dadan ma gafiyaal hirin oo Libya ka hirin dadkaas oo kalma gafiyaal ku leen adeegsadaan dawladda Libya meel la raay safaaradda roogtiya leen adeegsadaan markan lanka wala la falay masuulka dadkii shacabdii dooradi wala la falay baagas ka shaqeeyay inuu soo dalxiis in baahme aan xilmaanada dhowr jeer hata wala waaye ash sharafi wala suubi wala ilaa iyo wadanka kanaga nooy saddex iyo afar qof oo kala ogala dadka laakiin badala ma hin jeedan wala kale in baydho diseen dadku wal min hayno baas badan no warsade oni roog roogno may la raay lanka dadu la adaanta walsi laakiin deegaanka uu dadka dadka dhex jirta dhibaatooyin jooda ogaato tusaale ahaan darad yar ko kansarka dhiyaay xataa nuu la masuuliyiinta koonfur galbeed xataa Sharif Hassan insaani wala ku qaad baas illa laba tun ku in aruuni laakiin wala waa haddii aad markaas roogta dadka wal in qobadaas lankii passport in suubini immigration kan passport baas laan in ku suubi lankii xamara saani ilaahay tiitis maalin uu isniinta baafada wa tiitis ko lacagti aan magnay aad isay insaani ila ka galay wulaadi kiir yar babal may la raayay markan haddii dad badan oo kansarka dhiyaa jaa dad badan oo dhibaatooyin haysto oo may la raayay cudur qabo jar biladkii dadkaas oo kale wala la faday kaalintii oo ku qaaday herbay dhawn ee dowlanka feyleen in isgur midaay hadii laakiin helan dad oo abaabulka suubi hadda wala fadaane in ku qayb qaadatan may la raay tartanka quraan adreska oo dhii doono ardayda bay dhawli qabado lanki ku guuleysada munoron budlan somalla munoron baawr ku biyan baawr ku qaalisan 20 kun biyo korna ilaahay hadana si ganacsatada shirkadaha in dadku biladkan wala ku fadaane in qaybti ku qaadato tartankaas quraan adreska kuriki oo ku guuleysada baawrka in ka faylan hela si ardayda kale hadhow dadayda magaalada magaalada diinta la ku deertay dadkii kale oo baawr dhiibay unmay dhiibay dow ku dhiibana insha Allah dadawad deegaanadii wax barashada oo dhinaca oo diinta la doona jireen wali ba ka dhiri geeyeen to markaas dii guud aan la sii baawr la sii sida oo gobolada kale iyo meelaha ee deegaanka baaqas ee deeg markii xalda waan iga jeedaan maasta gabi gabadii baaqa daraas dadka daraas ma taama xilada ramadaan jira adoo halkii ka wasan taama barnaamijka baaqan draw meel la raay koob nabadgelyada oo horta nimankan booliska oo magaalada joogay kan meel la raay hadda bay doon roogni wolbiin qof walaa ilaanka booliska oo saasay minki heeganka ka jar hatta shacabka qaybiin ku jeesay walaa la faday qofkaas oo kala taabulay suuurtis la sii afur jeey la sii macnaha xagal saabuntis la sii barkeen la keen teegum baasi isu qaad $200 uma ka filan oo kun adakeen la farwaan walaa fadaanay dad bulshada bay dhawartay meel la qaaday dadka oo amniga iyo walaal iska shaqeeya magaalada gudaysha ee magaalada hadduu meel la raay mobile ku qaado ama dhibaatooyin jira oo amni xumo jirto maaragaas amniga hadii aad aragto iyo teegin markan dadkaas garab la sii iyo horta baaqay kuwiin ee tan kalena gurmudkan oo walaalnimada oo na heeganka ana lan alla lanki dhibaataysan in gurmud isku duubana yalla fale magaalada aad ku war qabto wala qayb weyn ku jeesay markasta oo gurmud iyo uu bilaabto oo ganacsatada dadka galan bilaantoon kale wala waayo bilaanta lacagta badan biyaasha
oo meel la raahilke migalka jaran dad oo biyo laakiin wala la xaday kadeeyda meel la raay arintaas oo kale gurmad xog leh leen suumiye dad badan oo jirna bilad ka jare dad badan oo buka jare markaan saaso kale tan kale daawooyinka magaalada oo isbitaalada leen furadi oo sida tennis oo kale ana baaritaan la soo bixiyay ana in aan meel la raay caafimaad aan la baaro hadii oo saxsan yihiin dawladdu daawadii oo saxantana wala ku qabta hadii wala saxnaayna ana habashii leen ku shaani xafiiska leen ku kooy markan ay wala fadaanay arimoogaas in wala qabo ana taasa aan ku barbarayay caafimaadka daawadii kooyas la kontrolo raashinki kooyo la kontrolo dadka jiray iyo dadka dhibaatada haysadana leen gulmada isbitaalkana meel la raay dadka ka jira galan leen lahaa